agaarsimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka somalilan oo in muddo ah safar shaqo ku mareeyey gobollada bariga somalilan ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada garadag, waxaana agaasimaha ku soo dhaweeyey maayarka degmada garadag faarax aadan ciise. hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidatan: safar shaqo waxaa loo mudan agaasime ee ku soo dhawow degmada garadag iyo gobolkii sanaag. sida jirta waxaa ka jirta baahiyo badan oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinkaba way jiraan. warbixino badan kale waad ka heli doontaa, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. waxaanu rajaynaynaa in baahiyaha gaadiidka ee heer degmo iyo kuwa heer goobba wax lakala qaban doono. degmada garadag oo aad iyo aad runtii deegaan ballaaran ku taala, gaadiidka joogaana uu aad u yar yahay. annagoo ku soo koobnay warbixinaha ayagiina ama qoraalka kugu soo samaynay, waxaanu mudan agaasime kaa codsanaynaa in baahiyaha heer degmona lala eego. ugu dambeyntii waxaa hadalka soo aqmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan. aad waxaan u mahadcelinayaa maayorka degmada garadag faarax, oo runtii si aad iyo aad u qiimo leh halka noogu soo dhaweeyey. anigii waqtigan hogaaminayay ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waa mid ka mid a uun insha allah safaradii aan ku marinay gobollada bari ee jamhuuriyadda somalilan, oo nagu kuugelinay xaaladda gaadiidka iyo shaqada qaranka loo hayo iyo soo furinta xafiisyada cusbaa ee wasaaradda gaadiidka ku yeelanaysay dhammaan gobollada jamhuuriyadda somalilan. aad iyo aad baan runtii maayorka ugu mahadcelinayaa. waan ku sii socon doonaa safarkayga degmada xeerikaabo iyo ceylafin baan tegi doonaa ilaa degmada mayd, waan ka soo furi doonaa xafiiskii waaxda badda. aad iyo aad baan maayorka mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa. waxaan leeyahay maayor, degmada garadag runtii waa degmo muhiima, dad badan ku nool yihiin. waxaan arkayay barakacyaal fara badan iyo umad badan oo xoolihii iyo abaarihii ay yimaadeen halka yimaadeen. insha allah codsigiina waanu tixgelin doonaa. meela wasaaraddeedu wixii aan ka qaban karnana waan ka qaban doonaa intii naga awood badatana insha allahu tacaala. waxaan u gudbin doonaa madaxdii naga sarraysay ilaa heer madaxweyne aan u gudbin doonaa. aad iyo aad ba mahadsan.